u daatay si loo helo xorriyadan maanta aan ku naaloonayno, si loo helo ama la iskaga dulqaado heeryadii gumaysiga. Salaamu alayhi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayay saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin. Marka hore waxaan ilaahay hambalyo, marka xigtana waxaan ilaahay sanad guuro wanaagsan. Haday tahay 26-ka bisha lixaad iyo haday tahay 27-ka bisha lixaad, shalay waxay ahayd maalintii laga taagay calan ay Soomaali leedahay markii ugu horreysay Somaliland. Maantana waxa weeyaan waa qaybtii labaad oo 27-kii bishii lixaad uu ka soo wareegay 1977-dii oo maanta jirsaday 44 sano kadib Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, farxad ku gaadha ilaahay. waxaan niga baryaynaa inuu ilaahay ni gaarsiiyo guyo badan, sanado badan, waqti badan oo ballaadhan oo qurux badan. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ama maqaaxideyda aan kala caweeyo dadka dalkayga iyo dadkaygaba, halkan ayaan calanka ka xidhaynaa anakuna hadduu ilaahay yiraahdo. saacaddu imisay tahay ee waddankii ayaan rabaa inaan la xidho hadduu ilaahay yiraahdo. hadda way ku taagan tahay daqiiqado yar baa kooban baa hadhay. daqiiqadaha kadib calanka ayaan xaggan ka qaadi doonaa oo ka xidhi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. waxaan rajaynayaa daawade adiguna inaad nala qaadid oo salaanta kor aad u qaadid hadduu ilaahay yiraahdo. halkan baan ku xidhnay xalay 26-kii Juun oo ka soo wareegay 1960-kii isagoo jirsaday 16 sano jir. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 16 sano kadib inaan xaggan aan ku xuso maqaaxideed. taa way noo dhiman tahay weliba maalintii iyada ahayd 1 Luulyo oo inagu soo dhow ama afka inagu soo haysa maalmo yaroo koobana ay ka dhiman yihiin. taana hadduu ilaahay yiraahdo halkan ayaan isnaan ku xusi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. innagoo soo dhammaystiranay qalabkii loo baahnaa oo dhan, heesta calanka halkan baan ka qaadi doonaa, innikuna waad nooga dabaluqayn doontiin hadduu ilaahay yiraahdo. hadda way gaadhay, waan bilaabaynaa heesta calanka Jabuuti. sida tan weeyaan waxaa la yiraahdaa hinjine usara kaca calankaad haradiyo haydar umudateen haydar umudateen hir agar ku qariyo habkaysamaad u tahayo hidigdig la horsho cadan lagu hareya maxaa haybad kugu yaal Masha Allah. inkastoo codkan xabeeb aan leeyahay ama xabeeb aan lahaa, haddana alxamdulillaah waan dhammaynay ilaahay fadligii heesta calanka saba loo qaadaa. heesta calanka Jabuuti haddii aanad horay u maqlin ama aad horay u xifdiin sidaa weeyaan waa kuu macnayni. calanka Jabuuti wuxuu ka kooban yahay 4 midab ayuu ka kooban yahay: cagaar ama akhtar, bulee, cadaan iyo casaan. xidigtu waa dhiiggii
u daatay si loo helo xorriyadan maanta aan ku naaloonayno si loo helo ama la iskaga dulqaado heeriyadii gumaysiga wax bilaa dhiig la helo ama uu dhiig u daadanin ma jirto waxaan nafta loo hurin oo la helo oo qiimo ku yeesha ma jirto marka alxamdulillaah calankan dad ayaa u soo dhintay guryahooga looga saaray loo masaafuriyey dad ayaa meydkooga inta la laayay siliga lagu waray dad ayaa dadkooga laga dheereeyey in ay wax la cunaan dad ayaa dhulkooga laga masaafuriyey qaybtaasi caddaanku waa nabadii qaybtana waa cagaarkii dhulka doogii akhtarkii dhulka weeyaan buluuguna waa samada waa samada marka alxamdulillaah maanta wuxuu jirsanayaa 4 iyo 40 sano ayuu jirsanayaa waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu guryo badan sannado badan uu ilaahay gaarsiiyo aamiinta ilaa qabo aamiinta ilaa adkee adigu daawade allah xifdiyo cawaale calankeenna calanka jamhuuriyadda jabuuti jamhuuriyadda barakaysan jabuuti janno allah barakeeyo allahana ku xifdiyo dadkiisa iyo dadka ku dhaqan oo dhanba cid kasta oo ku dhaqan oo calanka hoos joogta allah xifdiyo halkan baan iga soo salaamayaa shicibkayga waxaan ileehay sanad guura wanaagsan kullu sana wa antum tayyibin ilaahay sanada sanadeedan haynagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar waxaan ilaahay nii weydiinayaa inaad farxad ku waartiin guud ahaan ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay sanad guura wanaagsan hadday tahay 26-ka 27-ka iyo 1-da luulyooba hadday tahay ama 1-da bisha 7-aad waxaan ilaahay sanad guura wanaagsan ilaahay dalkeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna baa allah inuu xifdiyo dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad farxaddan nagala qayb qaadan doontiin inaad farxadda ducooyinkan aamiinta aadna oran doontiin waad ku mahadsan tahay daawashadaada intaan iskugu iman doono videogan xiga waxaanu kaaga tagaynaa amaana allah waxaanu ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sanad guure wanaagsan oo kuka